waxa magaalada muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyay si xariir ah u socda howlgalka dadka degan dhulka dawladda looga saarayo inkastoo ay ku kala aragtidooyin yihiin siyaasiyiinta qaybaha kale ee bulshada qaabka ay howlgaladaasi u dhacayaan waxa ugu dambeeyay maalintii shalay dhulka ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo dadkii deganaa halkaasii laga saaray inkastoo howlgalka wali uu socdo waxa ka sii horeysay dhulka dabdamiska iyo meelo kale oo gudaha magaalada Muqdisho kamida booliska Soomaaliya ayaa markale ku celiyay digniintooda ah in ay dadku ka guuraan goobaha danta guud si loogu qabto adeeg qaran maxamed xadir nuur oo kamid ah aqoonyahanada ayaa ku eedeenaya dawladda federaalka ee Soomaaliya in habraac sax aysan u marin qaabka dadka looga saarayo misna looga kicinayo dhulka ay degan yihiin iyadoo sidoo kale uu xusay xitaa in aysan dawladda federaalka u adeegsan doonin dan guud oo loo isticmaali doono dan gaar ah waxa uu xusay teeramkii hore ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud in sidan si la mid ah dhul dan guud ah markii dadka laga saaray ugu dambeyntii shakhsiyaad ay kala qaateen waxana uu tusaale u soo qaatay dhulka ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdil Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dhulka u dhow X control afgooye gaar ahaan dhabarka dambe ee xerada ciidamada asluubta wuxuu ugu baaqay dawladda federaalka ee Soomaaliya inay u dhimirso bulshada danyarta dabcan arinta hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynkiisa la soo noqday waxa dareemaynaa in waxyaalo badan oo Soomaalida ay soo jeclaysaa dhacayaan waxaa taariikhii hore ee wadanka xukumaayay in dad badan oo dad Soomaali ah sida lagu barakacay oo dad yaani Raasmaali ah ama dhaqaale haysta lagu rajay hadda markuu soo laabto dad badan oo Soomaaliyeed waxay rajayn badan ka qabeen in qaladaad hore u dhacay dib loo soo celiyo laakiin waxa muuqata in dawladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiye inuu laga jabaaray ama uu bilaash uu ku hayay bulshada in siyaasad noqotay taasoo keenta markii in meel badan oo dad Soomaaliyeed ay laga barakacay salaaha meshii Allah waxa tahay dadka Soomaaliyeed Soomaaliya waa wadan baabay waa wadan dawladnimo ku furtay sanad ognahana 1990kii waxa ka dambeeyay dadka Soomaalida intee badan waxay nolol ka soo boonteen caasimadda Soomaaliya inta aan haysan hoy iyo meel ay ku gabaatsadaan waxay dambiyeen meelaha danta gudaha degan ayna la xallinin sababtii keentay dadkan inay soo barakacaan ee aan dadka ku dhacayna nolol aan ku dhacdo ayaa hadda dawladda Xasan hoggaaminayo waxay xoog saaraysaa in waqti aan xataa aan loo dhaqmin yani dad la xukuma ama dad mustaqbal laga leeyahay san aan si inaan dan iyo maslaxa laga lahayn ayaa loo dhaqmaya abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada